yaan leysin iyo jabin aan laysba baristaago laakiin waa laga yaabaa kuwa baadilka wadaa inay kugu yidhaahdaan Hargeysa waa loo kala eexday wallahi baan loo kala eexan Waduqa caasimadda Hargeysa oo xilka qaadistiisa ka warxilay fariin cabashaan u diray xukuumadda madaxweyne Biixi iyadoo oo uu socdo dhaqdhaqaaq maamulka lagaga wareejinayo inta ka horeysa doorashada Soomaaliland iyadoo oo digniintii ugu dambeysay uu ka helay xukuumadda maadaama uu aanu jirin maayir madax banaani balse ay khasab tahay inuu ka mid noqdo xisbiyada Soomaaliland ka jira hadaba maxay ka dhigan tahay cabashada moogi maxay siiyeen eedaha cusub ee loo haysto duqa magaalada Hargeysa warbixinteenna ayaynu ku soo koobayna moogi oo markii la doortay iyo maanta aan isku mid ahayn ayaa in muddo soo ahaa duqa caasimada Hargeysa inkasta oo dad tiro badan ay doorteen markii uu doorashada ku soo baxay balse dareenkii ay qabeen kama uu jawaabin ilaa iyo haatan Moogi ayaa haatan lagu eedeynayaa kala xigsi xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Hargeysa iyo inuu deegaan hoosaadkiisa si bariir ah ugu badiyay shaqaalaha dawladda hoose ee magaalada Hargeysa. Wadada 150 oo ay ka cawdeen dadka xaafadahaasi ayaa maayir Moogi si weyn u dhibsaday isagoo sheegay inay dadkaasi niyad jabinayaan sidoo kalena ka soo horjeedaan horumarka magaalada Hargeysa ka socda oo ay tahay in la dhiirigeliyo. Inkasta oo dhowaan ay dawladda hoose sheegtay inay dhisayso jidka 150-ka balse dadka u dhun daloola xaafadahaasi ayaa xuquuqaal u xaqiijiyay inay wadada tanbadigeeda iska wax u qabso ku sameynayaan oo ay gaadiidleydu ku shaqeynayaan si bilaash ah iyagoo soo daabulaya adeegyada loo baahan yahay Cabdikariin Axmed Moogi ayaan 2022-kii lagu dooran qabiil waxaana ay dadku ku cugteen halkudhigyadii ay ka mid ahaayeen Hargeysa Green ah ayaa sameynaya maanta se sanada kadib isaga oo gaaray hamigiisii waxaa si weyn loogu eedeynayaa inuu kala xigsanayo xaafadaha iyo inuu deegaan hoosaadkiisa ku badiyay shaqaalaha dawladda hoose ee uu isagu maamulo iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana duqa magaalada Hargeysa uu ku dhicilayahay inuu iska muujiyo xisbiyada Soomaaliland oo loolan xoogani haatan dhex maraayo maayir madax bannaani maadaama uu aanu jirinna waxa uu ku khasban yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa oo xisbigii uu ka soo baxay ka soo muuqdo ama ku biiro asxaabta kale ee Soomaaliland xukuumadda ayaana digniin kama dambaysa siisay sida ay la wareediyo hoose xuquuqaal u xaqiijiyeen iyadoo waqtigu gabaabsi yahay hadda doorashooyinkana ay ka dhiman tahay 10 casho keliya ayaanu wax tallaabo ah qaadin ilaa iyo hadda xukuumadda Soomaaliland ayaana diyaarinaysa inay isbeddel ka sameyso dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ila wareediyo xuquuqaal helayso ayaana sheegaya in dib loo cuganayo maayirkii hore ee magaalada Hargeysa Soolteeko oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka maadaama uu badiba magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland uu ka dhacay isbeddel dhinaca dawladda hoose ah waxaa la filayaa inta doorashada ka horeysa in magaalada Hargeysana uu ka dhaco isbeddelkani Moogi oo ka warhaya dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kaga socda ayaana sheegay in aan la niyad jabin la dhiirigeliyo maadaama uu horumarka Hargeysa ku hawlan yahay kala xigsan in xaafadaha oo aanay ku jirin wax qabyaalada Cabdikariin Axmed Moogi ayaa weli ku leh magaalada Hargeysa taageerayaal hase yeeshee waxa uu lumiyay dad badan oo aaminsanaa inuu hawlkar yahay oo ka madax bannaan yahay hagardaamooyinka siyaasadda